حافظيت كان وحو كساب سنيهي شقاقات كسعطاس كوفرق البيت خاصة مقالة بيدو إلا حريرة الدور الشضة مركورة إنا لله وإنا إليه راجعون وحان أطع سيينينا دادكي كل انتي شقاقوين كي كدعي مقالة بيدو لابدي مع الموت إلا صور دافي وأي كنا فوايين داد بدن وكمدي هاي حلبان عبد الشكور يعقوب oo ahaa gudoomiyaha gudiga amniga ee golaha wakiilada koonfur galbeed waxaana sidoo kale allagoo baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay intii hantidooda ku weydeyna bedel khayr qaba ayaan ilaah uga rajaynaynaa sida uu qabo dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo وحنا دوران كرو مختار روبونا ومواطن صوماليات وبوحي شروطها لوغو باهن ياهي مشارح نيمة ديسا سيدا يعديين قدقة دورشو ينكا كوفور قلبيت او قدون سي شهادو عدين ايسا ينو اترتمي كرو دورشة دا كوفور قلبيت دستورك جمهورية دي فدرالك صوماليا قفنا لمحيري كرو حرك عن شرعي وافق سنين أود الدولة مرنا اللوما استعمالي كرو ميل كدع بانكا كرامة يحقوق دا أدنى وحان نصيب دراء إن لمشو يضاوع يو بربر حانتيادات وكردشو قبشا دي مختار روبو والله صوحيري سيبال مرسن شرعي ما دام أن أمر محكمة ديت لغسو قبن سيدا او قبو الدستور كجمهورية دي فدرال كصوماليا هير كستا او حكومة ديت ويني هاي ستا كالسوني دا يو تاقير دا ددوينها سيدا سيدارا ديت وحامودا ان لحسو ان شعب كدولة قبلات كوفر قلبات اي كبيو ديت سيهين farigelinta xukuumadda ayna u baahan yihiin inay u madax banaanaadaan aayahooda aayo ka talintooda arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka koonfur galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin sidaas daraaddeed ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer koonfur galbeed ay isdejiyaan nabaddana adkeeyaan sharcigana dhowraan in guddiga doorashada koonfur galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha koonfur galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorasho xor iyo xalaal ah in ku simaa madaxweynaha koonfur galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan shacabka koonfur galbeed in musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan loona ogolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha koonfur galbeed sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo beryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay usoo gudbaan waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta wuu ka madax bannaan yahay waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla dastuurka waa inay ilaalisaa loo ogolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
هذا وبالله توفيق هذا المحسنتين. horta halka xal mucjiza maaha marka ay isu furan yihiin xildhibaanada oo sida horta aada la socotaanba qodobka 92 ee dastuurka ku meelgaarka ah wuxuu u ogolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid a inay mooshin keeni karaan. mooshinka inuu saxan yahay inuu qaldan yahay iyo in mooshinkaasi laga hadlo waqtigii u baahan yahay. marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanku ka mid yahay. waxaan u baahannahay marka haddii la helo annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin institutionada dowladda oo hadda shaqaynaya inay dhibaato gaarto ma rabno. laakiin fi nafsil waqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye madax bannaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo dastuurkan ka hadlaynaa. haddii ay xiranto in la isu gudbi waayo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada haddii ay noqdaan mid ay isu gudbi waayaan wax la xallin kara malah. aniga halkan waxaan ugu soo wareegay waxaa ugu muhiimsan inaan helo xildhibaanada dhaqdhaqaaq furan inay helaan. waad la socotaan deegaankii hore oo aan degganaa suurtagalay noqon weysay xildhibaanada inay isoo gudbaan. halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo ogolaado checkpointyada lagu celinayo laga daayo si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. waxaan rabaa dastuurkaas kumeelgaarka in la ilaaliyo. soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo inaan ku sii socono. ta kale 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay institutionada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uun ka fikiro waxa maantaas dhacaya. marka ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin. waxaan u soconnaa qof walboo ka mid a ama dowladda ha noqdo ama mujtamac soomaaliyeed ha noqdee inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. haddii sharci lagu dhaqmi waayo dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. waxaan rabnaa marka waxaan ku celcelinayaa qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci. sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado, aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka caadigaana u hoggaansanaada, anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha. aad iyo aad umahadsantiin. villa Hargeysaan ku shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo xaruntii ee golaha iska lahaa. intaan shaqada bilaabin waad dareemi kartaa gudoomiyaha baarlamaanka mar walba intaan baarlamaanka la tegin wixii xaalada jira wuxuu kala shira guddiyada. guddiyadaad la shiraysaa qofka xal markuu raadinayana wuxuu u baahan yahay intaan la isu imaan ka hor inuu wax soo xallin karo. marka waxaan ku shiri doonnaa meeshaanadaan tegi doonnaa wax dhibaana kama jiri doonaan insha allah. waad ogtihiin waxa ka socda soomaaliya adduunkao dhan wuu ka hadlay. soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988kii sagaashamadeeyii dagaalo qabiil ka bilaabo. marka waxaa waa jiraa inaynu dadka qori hoolo islaamaysana inaga ka mid a inaynu marka aynu ogolaa aynu ka aamusnaano maaha. waa dalkaan jaarka nahay waxda wada lahaan jirnay. marka marka hore toda waxaan taxsiya inay dadka ku geeriyooday hortigamaaday ka dhacay baydhaba yaa la yidhahay jannada ka waraabiyo. waxaanu aad iyo aadna u cambaaraynaynaanaa xadhigii sheekh Mukhtaar ayaanu cambaaraynaynaa. waxaan balyeynaynaa shacbiga riijigaa degan Soomaaliya loo bixiyay koonfurs galbeed ayaanu cambaaraynaynaa sida wadajirka ah ay iskamaa isku qabsanaa inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. waxaanu cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu cambaaraynaynaa. waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay
inuu xukunka ku doono wadda xooga oo doortay inuu wadda nabada oo dastuurka raaco oo madana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhabo gidaar kasbad suursid ku taalo marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho I don't care dadka waxbay gamagaya anu laakiin kuma rabo wax meesha qabta maaha waxaa leenahay xoriyadda la soo daayo shaqa ka qayb gala doorashada jaanisi ka qaata leenahay waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne farmaajo wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horreysay oo la dhacay laakiin dhaqankiisa imaka horeyn u sheegnay soomaali dhubu khatar ku haya dictatornimo aan la arag oo la maqal oo loo hub samaysan oo mujahadii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay markii horeysay Muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto ku weeraro xildhibaan kabahooda lagu aaso gacaanka unbaa intuu dadka geed saaro meel ku asli garan waa jiray wuxuu damcay inuu wax alaaliya wixii institution la dhisay structureka oo dhan ka hor yimaado waa uu kaydan guddoomiye kan ka horreeyey waa kii qasab kaga saaray waxaa intaa ku darsaday inuu dastuurku waxaanu ogolayn heshiiso Saudiya oo Jabuuti kullidii ah oo inaga inagu lidii ah oo Soomaaliya kullidii ah uu sameeyey inuu u mujaahaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Ethiopia inuu ila kaalay xukunka iyo xajiya wadooyinka iyo fura heshiisa badda la soo samaysto marka waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay in muushiga waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana kooxa shacabiga oo iska diiday laaluush oo danta qarankooda ilaashaday sharaftoodii ragga muushiga keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya intaa waxa ku darsan musuumaasa ka socda maanta Muqdisho horow musoo marin oo ogtihiin 2.4 milyan oo dollar oo sacuudigu soo dhiibay in la meelay maleley an accountable waxayna soo maray maaha waxay intaa ku daran cambaareyn waxa weeye amiso oo iyaduna wixii loo doortay ee loo keenay ka tagtay meesha oo faragelisay siyaasadda gudaha oo xulufada dadka ay saaya ee siyaasadda isku haya Soomaaliya u kala eexatay oo farmaajo isoo qabatay Sheekh Muqtar waxaan leenahay horan waan u sheeginay arrinta Soomaaliya waa arrin Soomaali u taala waxaan leenahay ciidamada shisheeye halaga ka saaro dhulkaas Soomaali way iska heshiin kartaa habay ku heshiin jirtay waabkii Soomaaliland ku heshiisay ee ahayd bottom up hoose laga soo saaro ciidamada shisheeye Soomaali waxay ka naceb tahay ma jirto nin Cabdalla Xasan waa ogeeyay Ingiriiska waa ogeeyay Ethiopia Mars Integrity Institute maxkamad waa ogeeyay waa ku sii galoodaaba ma wax leena arrintu waa arrin Soomaaliyeed maanta Soomaali ma ka in badan ma jiro wax ka diim culimo badan ma jirto wax ka dhaqaad badan ma jiro shanti Soomaali isku furay arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay aan hadeen Soomaaliyeen aan arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno oo inagu inteeni kala afarteeni kalaba waa fayuu qabna aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed waa kii Soomaaliyeed waa SD-keena iyo sharabteena iyo habeenkeena iyo ciridkeena ba khatar ku jira hablaheena waa Afrikaan loo keeno oo imaanta ayaa uuru daruurigii kulaha saawiya Afrikaan u taatsamay Yurubeen u taatsamay Soomaaliya hoggaamiyoodu waad aragtaa kii u dambeeya waa aragtaan caqli meesha ma jiro waxaan jecel lahay inaan arrintaa aynu iska kaashano.
waxaan jecelnahay in dastuurka la dhowro. Mooshinku dastuurku ku yaalla. Shaqada baarlamaanku waa mooshin keenta. Waxaan leenahay mooshinka dawladdu ha iska daafacdo, madaxweynuhu ha iska daafacdo. Laakiin xoog baan ku daafacayaa oo ciidamada Shiinaha keensanaya oo Eritrea noo abaal gudisa oo ciidamada ii keenaysa Soomaali wiil lagama adkaan tagaa. Never in history. Wiil lagama adkaan. Markaas aan soo qabsanayna. Hadaa Eritrea keentid, Estonia keentid, wax ka baxsan inta adduunka ogolaaday. Waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan bas raacaysa. Adoon ma joogsi, ninkii waxaa keenana ma joogiyo. In wadankan la qabsado, dhulka Soomaali la qabsado, ogolaan mayno. Waxaan leenahay, alaagada ay xag jugleynta, waan aad iyo aad baan taageerinaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kiisii dib u sameeyey. Iyagaa saaray markii hore, isagaa saaray wasiirnimada ka keenay oo issharax dee markaa inuu shariftiisa lagu ciyaaro ilaana ku leh. Waxaa doonaan sameeyo taa u diiday. Ahmed Mursale waxaa leenahay hero baatay maanta, sharaftaada iyo cirdigaaga ilaali baan leenahay. Ta Soomaali dhamo ay maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka TV.